maalmihii la soo dhaafay xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay waday gurmad lagu caawinayo dadka ay saameysay duufaantii ka dhacday xeebaha Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka warbixiyay halka uu maraayo hawlgalladii ugu dambeeyay ee lagu caawinayo dadkaasi lagu gano dhanba dawladdu waxay hawlaha oo dhanba hakisay waxa uu hakisay xukuumadu sidii gurmadkaasi iyo dhibaatada dhacday wax looga qaban lahaa waxa dhacay dhulkii inuu go'do noqdo iskaarsiin lagu waayay waxa dhacday dhulkii gaadiid gaari waayeen sidii aan shalay sheegnay gurmadkii ilaa maanta uu socdaa meelihii aan gaadiidku geli karayn waxaan la wadaa inaan ku gaarsiino helikobteradaasi oo inagu caawiyeen runtii saaxiibadeena dowladda Jabuuti iyo dowladda Imaaraadka annagu waxaan maanta gaarsiinay lix gobood waxaa ka mid ah tuulada Gargaara bari oo iyada meesha ugu dhibta badan leh sida luqayo kale ah baabaaday cabdigeedi aydan el sheekh geeri tuurka iyo bulxaro afar lixda goobood baan qorsheynay inay lixda diyaarado geeyaan xagga anagu guddi ahaanteedan qarabkuna inaan wixii gargaaro bari ka xiga bari berbere laga soo bilaabay ilaa iyo halka luqaya inaan wixii beri laga bilaabo wixii gaadiidku gali karaan aan caawa qorsheyno meelaha weli gaadiidku geli karay inaan weli ay diyaaraddu sii socoto ayaa qorshe u yahay Jabuutina waxay maanta ay soo dirtay iyaduna inay afar goobood oo dhulkii ugu darnaa ee xagga badda xigay waan xalay ka fikirinay inaan kasoo gelino raashigu keeno iyaguna soo gaadhsiiyeen maanta shirkayga waxaa kasoo baxay in wasaaradihii inta badan hawsha quseynaysa wasaaradda beeraha ay soo asas garayso shan cisho gudood ku keento wixii khasaare beera gaadhay wasaaraddii xoolaha soo iyadasaas leeg usoo saamiso wasaaraddii caafimaadka waxa wixii caafimaad baabay iyo wasaaradda biyaha afartaba meelood ugu muhiimsanaa biyana waxa weyaan maanta meel kasta oo ceel laga sameeyo oo maanta ka noolay horta gaar ahaan degmada Luqaya ba jiro waxaan lagama darey Soomaaliland meel joogtaanba wixii aad heli karaysaan dibida gudaba waxaad ku soo shubaysaan labada account oo ka furan accountka banka dhexe ee dowladda wixii dollar waxa soo shubay accountka shan boqol shan iyo toddobaatan haddaad xawaala soo dhigto waxaad ku soo qoraysaa in loo transfer galayo account nambarkaasi lagu shubay taakulaynta dadka masiibooyin gaadheen haddaad hadda waddanka joogtana accountka toos ku shubaysaa kii Soomaaliland hayaana wax ku shubay isla accountka oo ah 1,400 waxa meesha imanaya wixii agab ku deeqaya hadday cunto tahay hadday tahay hooy hadday tahay maaragtay hugii wixii la huwanayay waxaa laleeyay waxaan maanta aan loo baahnayni xitaa aqalka inteena maanta waxaysataa dharka aynu ka baxnay iyo dadkaas maanta u baahanyihin nunka waxa lee wax qofka ka qofka bixinaya macmuus iyo shaad bixinayaa waa sadaqad maanta u taalo weyn marka wixii agabana waxaa la sameynayaa iyadoo kulay dowladda hoose aan ku amrayno oo maanta xilka dowladda hoose ay hargeysay ay baaq bixiyeen caasimadaha kalena in saas leeg ay baaq bixiyaan ayna gacantooda ku soo urushaan waxa yeelay agabka dadka laga urunayo dibadda meel isku keeno xariir maxamed koosaar star tv hargeysa